hadda waad ogtihiin nin oday ah iska baxay wuxuu sanawoodiisa ahayn wixii dadku u dhiibtay ahayn ugu aaminay aan ahayn go'aan ayuu soo qaatay go'aan ah dhul taariikhi ah oo ummaddan taariikhdeeda oo dhan ku fadhido dadka soomaaliyeed diintooda iyo dadnimadooda meeshii laga badbaadsho waay qalco oo taariikhi ah oo athar iyo raad qof kastoo soomaaliya inta la noolaan doono iyo intii lasoo noolaaba kuleh waay meeshaas meel weligeed buwaagtan fatuuxulxabasha la yidhaahdo ayaad markaad akhrisid arkaysaa weligood way usoo hanqaltaagayeen isticmaarka waad arkayseen dadka odayaasha hadda maalmahan hadlayay oo gobolladaas jooga yacni isticmaarkii bay yidhahdeen dhulkan reserve area iyo dhulkan oo dhan qaata noogu bedela meeshaas eelac la yidhaahdo halkaas intaasaan rabnaa hana lakugu bedelo bedel iyo hadda maba ka hadlayaanba hadda si fudud nin waqtigii xitaa ka dhammaaday sharciga ahayo dadkaasay u doorteen waxaa rabnaa marka talo maxaa ku talinaysiin dowladdii waad aragteen mowqifkeedii dadkii deegaankaas u dhashaatihiin maanta waxaa sidii hore maanta lama ahan dee wixii wax ka sokeeya yimid wixii soomaalida dhexdeeda ahaa wax ka sokeeya ayaa yimid oo ka weyn oo ka khatar badan oo ah in nimankaas ninkaas odagaayo oramada darisin ahay oo soomaalida ay daris yihiin bayna ahaayeen runtii way ka khatar badan yihiin kuwii hore way ka khatar badan yihiin oo meelay ka imaanayeen meelo fogfog bay ahaayeen laakiin nimanaa xuduud leenahay oo dhulka si fududba inta baabuur lagu soo guro meeshay rabaan dayi kara ayay hadda maaragtay ay noqdeen marka talo iyo wadatashi ayuu shirkani ahaa ujeedkiisu inaan odayaasha dhegaysanno tallaabooyinka la qaadi karo xaalku hadda siduu yahay intii uu ka cabanaya muuse intiibuu hadda samaynaya nin wasiiraho wasiirka beeraha ahaan jiray oo inta hadlay la xiray ilmo yaryar oo xaafiisyada ka shaqaynaya oo tuhnun qabiil raafa la raafayo dadkii oo la bartilmaameedsanayo marka ninkaas isagaa horta dharkii iska siibay wixii uu sheeganayo isagaa iska dhigay marka waxaa moodaa dadkiina dhulkiina inuu leeyahay xoog baan ku bixinaya dadkiina kulligood xabsi baan wada gelinaya dadna xabsi ma wada geli karo dareenkii December aniga markii labadan beelood ee awdal wada degan isku dirka lagu bilaabay yacni waxaan sida loogu soo gogol xaarayay niman oramaha la keenay oo udba iyo gooyaal wato ninka aamiinta lahaa lafti ganaadi lafti nagaadi la sheegayay waa laga sii tegay markii odayaashaas yimaadeen kadib gobolka awdal waxaa la isku dayay in fidno uu ka abuuro oo labadan beelood isku dhufto waayo dadka marka la isku dhufto dhexdooda laga faa'iidaysanaya alxamdulilah odayaal baa u istaagay caqli badan arrintaas waa laga hortegay odayaashii waa ka hortageen shaqaysii qabteen shaqo fiican bay qabteen taasi waa socon weyday in dadkii deegaanka la isku dhufto oo dhul la kala sheeganayo ilen waxaa dhulka ilen ninbuu rabaa inuu siiyaba odayaasheeniina wuxuu rabaa iyo dadkii deegaankan inuu ku mashquuliyo dhulkii baan kala leenna ila waamu nin bixin rababa ninkii wuxuu rabay in dadka intuu qoorta isku geliyo abihii kor uga keeno marka dambena arrintaas way fashilantay iskudayga hadda ama hargeysaha la tago inta diyaarad lagu tago abiy axmed iyo wixiisa ama abiy axmed laftiisu ha tago dadka soomaaliyeed taariikh bay leeyihiin kuwa kilinka shanaad degan kuwa jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo dhan degan kuwa jabuuti degan marka lagu soo gardarroodo waad arkaysiin arrintan waxaa laga yaabaa faraj inay noqoto arrin maamul baa laga warramay maamulka dee idinku wixii a kusoo tashataan laascaanood markay tashadeen lixdii bishii febraayo waxay ku tashadeen baan halkan shir jiraad ku qabanaa nayri waa sax sidaasaan u raacayna wixii dadku ku tashadaan baanu raacaynaa anagu oo raalli isaga yihiin oo odayaal iyo cuqaal iyo kulli inta tashadaan talada ay gaaraan bay dowladda federaalka ku qasban tahay inay raacdo.
شيخ علي جوهر رنتي وأوهم بليانيا شيخي وينا أو ديغان كاس جوغي موقف شريف أيو استاغي شيخ خلي شيخ البلد كيو نقا شيخ عاص إيعو لمكلا أتربضا إيعو ديال داتكونا هو قانكو دي واكواسا دالن يرادا هذا الشيء وزير كيس عسلي ومد إلهي ودنك اللوير كاهو شال هاللي يدرها هاللي وحرقي سكد حاللي داتكو درارك في عمبي جوغان لكن وحيو باهانت هاي إن أضياشاني دالن يرادا هالكان جوغي قبل كاوضا ليو قبل هذا كلبا إن بنانك انتل سويستان.